salaatu wasalaam calaa mursaliin. Ugu horeyn saraakiisha ciidamada, abwaanka, aqoonyahanada, hable iyo wiilalba, iyo bahda saxaafadda, cid kastoo madashan ku suntan quruxda badan ee bilan, magaceeda teetalkeeda iyo maamuuskeeda ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaanka bacdi, waxaan marka koowaad bogaadinayaa, hambalyaynayaa, una ducaynayaa ururkan da'yarta ah ee dhalinyarada ah ee ka hadlay barnaamijkan qiimaha badan ee aan qiimihiisa la soo koobi karin, astaanta furaha qaranka ama aadamaha ama bulshada ah. Waxaan leeyahay hambalyo, waa waajib inaad halkaa ka sii wadaan, siina fogaysaan, oon idigu bogaadinaya nabadgelyada, adkeynteeda, ilaalinteeda, horumarinteeda. Qof kasta oo muwaadina, qof kasta oo qarankan u dhashay, waxa ku waajib ah inuu ilaaliyo, adkeeyo, horumariyo nabadgelyada. Nabadgelyadu diinteena suuban waxay tiri al-amnu wal-iimaan, iimaanka ayaa laga horreysiiyey nabadgelyada. Nabadgelyada ayaa ka horreysay iimaanka. Halkaan nabadgelyada qiimaha ay leedahay ma soo koobi karno. Dhinaca kale, haddaynu ka eegno nabadgelyadu bulshada ama qofku, nabadgelyadu waa dareenka koowaad, waa noloshiisa koowaad, waa jiritaankiisa koowaad, waa horumarkiisa koowaad, waa caafimaadkiisa koowaad, waa waxbarashadiisa koowaad, waa muraayadiisa koowaad, waa horumarkiisa koowaad, waa guud ahaan halbowlihiisa nololeed. Nabadgelyo haddaanay jirin, nolol jirtaa ma jirto? Waxaa iyaduna mudan nabadgelyada inuu haysanno qaran ahaan ee ilaahay ina siiyey Allah subxaanahu wa tacaala, marka koowaad. Marka labaadna, tacab ku timid nabadgelyada waxaa astaan u ah, waxa tiir dhexaad u ah, waxa halbowle u ah guud ahaan siyaasadda qaran ee uu hoggaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa iyaduna mudan oo aan la koobi karin ama abaalkoodaba aan la gudi karin ciidanweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, oo aynu ognahay ciidanka ka shaqeynaya xuduudaha tuulo kasta, xaafad kasta, iyo gobol kasta, degmo kasta, ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee kala duwan baa ku nool. Waxaynu ognahay nabadgelyadu kuma yiman si fudud, kuma yiman. Nabadgelyada habeen iyo maalin waxa u tafaxaydeen ciidamada qalabka sida oo ugu horreeya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Aanu leenahay guud ahaan, iyadoo da'yartu ay tahay qaranka 75% cududiina ay yihiin, aqoontii ay yihiin, tabacii ay yihiin, asadkii qaranka ay yihiin, inay kula shaqeeyaan ciidamada. Waxaynu ogsoonahay ciidanka amniga gudaha waxa u xil saaran guud ahaan laamaha amniga oo ay hoggaaminayso wasaaradda arrimaha gudaha. Xaqiiqatan waxaynu ognahay siyaasadda ay ka leedahay, waxaynu haysanaa oo hoggaaminaya wasaaraddeena arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mas-uul rugcadaa ah, xaqiiqatan waaye aragga wadani dhaba, Mudane Maxamed Kaayin Axmed iyo wasiir ku-xigeenka amniga, wasiir ku-xigeenka maamulka gobollada degmooyinka, wasiir agaasimaha guud ee amniga, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, iyo guud ahaan howlwadeenadooda rugcadaaga ah u bislaaday maamulka iyo maamuuska iyo ilaalinta iyo hirgelinta nabadgelyada. Waxaynu ognahay ciidankeena booliiska Jamhuuriyadda Soomaaliland oo xaqiiqatan ah ciidan hantay nabadgelyada, ilaalinteeda, adkeynteeda iyo horumarinteeda. Waxaynu ognahay siday habeen iyo maalin u tafaxaydinayaan. Waxaynu ognahay inu ku hambalyeynayna in ciidankeenna dareen aynu kula shaqeyno, inaynu kula shaqeyno ixtiraam, inaynu kula shaqeyno wadaniyad, inaynu kula shaqeyno wax kasta oo nabadgelyada dhibaateynaya, inaynu u suuragelino, inaynu u soo sheegno. Muwaadin, waxaad ka qayb qaadataa ilaalinta nabadgelyada, adkeynteeda, hirgelinteeda iyo waajibaadkeeda. Waxaad badbaadisay naftaada, waxaad badbaadisay qoyskaaga, waxaad badbaadisay xaafadaada, waxaad badbaadisay deegaankaaga, waxaad badbaadisay degmadaada, waxaad badbaadisay gobolkaaga. Nabadgelyo haddaanay jirin, nolol jirtaa ma jirto? Horumarka nabadgelyadu higsi bay leedihiin dhalinyaro. Dhalinyaradu higsiga ay leedihiin waa nabadgelyada. Nabadgelyo haddaad hesho,
caafimaad waad haysataa nabadgelyo hadaad hesho waxbarasho waad haysataa nabadgelyo hadaad haysato horumar waad haysataa maanta qarankeena jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan gude iyo dibadba waxaad arkaysaa nabadgelyada seen ugu naaloonayno ka baqan maysid wax dhibaat wax ku dhibaateeya waxaan ognahay hantidaada iyo maalkaaga inaad si tolmoon oo qurux badan oo xasilooniya oo deganaasho ah oo farxad iyo horumar buuxda leh inaad u maamulanayso waxaan ogsoonahay nabadgelyadaas cidda baala haysa maanta hadday dib kugu dhacdo waxaad odhanaysaa bilays bilays halkaa waxaynu doonaynaa inaan ciidamo weyneyna guud ahaan kula shaqeynayna nabadgelyada waxaynu ognahay xuduudaheena waxaa ka shaqeeya ciidamada laanta socdaalka ee loo yaqaano migrationka iyaguna ciidankaasina waa door muhiim ah siday habeen iyo hadh iyo habeenba ugu howlan yihiin waynu ognahay waxaynu haysanaa badihii coast guardkii oo ah ciidankii bada ciidankeennana waa bogaadinaynaa waa hambalyeynaynaa waynu la shaqeynaynaa waxaynu haysanaa ciidankeennii xugmaalka ee sirdoonka ahaa oo habeen iyo maalin noo shaqeynaya waxaynu haysanaa ciidankii demdemiska oo naftooda horayaala oo habeen iyo maalin dabka iyo naftoodaba u huraya iyo dhibaato kasta oo qarankooga iyo muwaadiniintooda ku sugan yihiin iyagana waan hambalyeynaynaa waan la shaqeynaynaa waxaynu guud ahaan la shaqeynaynaa ciidankeena asluubteynu arkaynaa ee coast guardka ciidankeena asluubtu wuxuu sameeyaa u dhaqan celin u sameeyaa uu ilaaliyaa cid kasta oo dembiile ah oo sharciga ku xadgudubtaa cidda dhammaan haddana marka loo geeyo ayuu isagoo qofkii suuban dib inoogu soo noqonayaa waxaynu ogsoognahay qof kastoo aadamaha qof ilaaliya inuu dhibtiisu badan tahay guud ahaan ciidamaweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland siyaasadda ay ku shaqaynayaan oo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland tiirdhexaad u ah ciidanka siduu u dhisay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaheena waynu ognahay dhalinyaro abwaan iyo qof kasta oo ku suntan halkan waxaynu la shaqaynaynaa ciidamaweynaheena qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaynu kula shaqaynaynaa si xeerka waafaqsan waxaynu ognahay haddii muran siyaasadeedii waxaan yimaado waxaa saldhig u ah dastuur baynu haysanaa iyo shuruuc ciidamaweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu ilaaliyaa oo uu ku amran yahay oo sharci siiyey inuu ilaaliyo xeerka rule of law xeerka haddaan la ilaalinna quruxdan iyo nabadgelyadan iyo iftiinkan iyo horumarkan aynu haysanaa si fudud kuma imanayo da'yarta iyo cid kasta oo halkan ku sugan iyo cid kastoo ka hadashay waxaan leeyahay roolkan maanta aad haysaan waa waajibaad mudan in mar walba ay da'yartu ka shaqeyso waxaynu maanta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iftiin iyo qoraxba ugu noqday guud ahaan caalamka gaar ahaan Afrika siiba bartamaha Afrika iyo wadamada inala jaarka ah oo aynu kaga suntannahay kaga duwannahay waa ilaalinta nabadgelyada iyo hirgelinta dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shuruucda ay ka farcama iyo guud ahaan shuruucda caalamiga ah waxaynu ogsoonahay ilaalinta dimuqraadiyadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland halku ka taagan yihiin waxaynu ogsoonahay inaynu qabsannay laba doorasho oo isku sidkan kuna qabsannay si qurux badan oo ay ku dheehan tahay wadaniyad buuxda oo qof kasta oo reer Soomaaliland guntiga dhiisha iskaga dhigay iyadoo oo ay siyaasadana hoggaaminayso guud ahaan ciidamaha qaranka sidee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo siyaasadda dawliga ah ee madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland hoggaaminayo waxay noogu qabsantay oo ay nagu noqotay barcad oo ku suntan taariikhdeena geedi socodka dimuqraadiyadda horumarka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa la isweydiiyey oo caalamku isweydiiyeen in qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xuquuqdii u lahaa 1906-kii kaga habowday guddeerna ku dhacday dibna ula soo noqday 1909-kii inuu qarankani xaq u leeyahay qarannimadiisa maadaama oo aanay guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan Afrika iyo siiba bartamaha Afrika iyo wadamada inala jaarka dimuqraadiyadda intaa leeg aanay ka dhicin waxaan leeyahay dhalinyaro roolka aad ku leedihiin waa roolka ugu laxaadka badan nabadgelyada intaad ilaalisaan ayuu noloshiin iyo jiritaankiinu jiraa waxbarashadiinu jirtaa abwaankuna uu jiraa cid kasta oo baahda qalinleydana waxaa looga baahanyahay inay nabadgelyada iyo horumarka iyo wadaniyadda ay ku tabantaabiyaan da'yarta soomaalidu waxay odhan jirtay inay yarintu ood ka boodu tala ka booda waxaa laga yaabaa iyadoona si kale aynaydu u dhigaynin inay da'yarida
iyo nabadgelyada iyo xasiloonidu nimcada ay leedahay idinku aan aad u garanaynin in si kale laydii adeegsado ama si kale aad wax u aragtaan ha u arkin waxaad u aragtaa inay nabadgelyadu tahay horumarkaaga waxbarashadaada mustaqbalkaaga jiritaankaaga iyo waajibaadka guud ee aad higsanayso nabadgelyadu macnaheedu lama soo koobi karo laamaha amnigana waa ku amaanaynaa haddii aan nahay anagu maamulka gobolka maroodi jeex gaar ahaan xogeeyii fulinta gobolka maroodi jeex waxaan habeen iyo maalin la shaqaynaa oo baallahan ku duulna ah ciidanweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaalilan siiba ciidanka bilayska marka ciidanka waa inaynu la shaqaynaa kulala shaqaynaa si dareen iyo wadaniyad iyo naxariis iyo tixgelin iyo qadarin mudan maadaama aynan wax kala siinaynin qaran ahaan waynu ognahay waxay ku shaqeeyaan haddana nimcada ay ku jiraan iyo siday inoogu habeen iyo maalin inoogu heeganka yihiin waynu ogsoonnahay waxaa laga yaabaa oo xaqiiqatan ah saaka inuu lixdii xidhay sareeyaha gaashaalo sara cismaan ama gaashaalle axmed oo taliye saldhiga dhexe ah halkaa waxaynu doonaynaa ciidankaa inaynu dareenkaa kula shaqayno waxaynu leenahay qof kasta oo reer soomaalilan oo muwaadina nabadgelyadu innaga ayay nolol inoo tahay nabadgelyadu innaga ayay horumar inoo tahay nabadgelyadu innaga ayay mustaqbalkeena jidaysaa qofkii nabadgelyada ka shaqeeya waa qof jannada tegay weeyaan waayo nabadgelyadu diiniyan al-amnu wal-iimaan baa lidhi qofka iimaanka laga helay unbaa ehlu janno ah halkaa maadaama oo ay diintii ay suubanayd dad islaama lahay oo kitaabkeenii ku jirto oo lagu leeyahay nabadgelyada iimaankii ayay nabadgelyadu ka horeysaa waa janno kolkaana waa xagga kalena haddaad ka eegtana waa tasliic dheenadaasoo waynu adkaynaynaa halkaa nabadgelyada qof walba guntiga dhiisha iskaga dhigo waxaa kaloo naga faa'iidaysanayaa nabadgelyada waxyaabaha keena waxa ka kow ah inuu qofka horta marka koowaad noqdo wadani dhaba waa inu noqdaa wadani markuu noqdo uu alla ka cabsi sameeyo oo uu ku koobnaado wixii waajibaadkiisa ah waxaan dantiisa ahayna ka tago oo uu ilaaliyo qarannimadiisa iyo magaciisa iyo sumadiisa ilaaliyo ayuu qofkaasi noqonayo qof dareen iyo damqasho u leh ilaalinta iyo qarannimada waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa cid kastoo nabadgelyada ka shaqaysa baahda dhaqankana waan u mahadnaqayaa baahda culimmada waan u mahadnaqayaa guud ahaan baahda qalinleydaan u mahadnaqayaa cid kasta baahda ganacsatadaan u mahadnaqayaa cid kasta waan u mahadnaqayaa in nabadgelyada ka shaqaysa marka nabadgelyadaasi lexjecladay nagu taagan tahay iyo qiimahay nagu taagan tahay ma soo koobi karno halbeegna uma samayn karno halbeeggeedu waxa weeyaan in la wada ilaaliyo oo lagu ixtiraamo lagu garab istaago ciddii nabadgelyada ku suntanayd ilaalinteeda oo ahaa guud ahaan ciidamada qalabka sida ee qaranka jamhuuriyadda soomaalilan iyo wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda soomaalilan aada iyo aadna waad u mahadsantihiin sida milgaha iyo sharaf kale adii dhegaysateen waxaan da'yarta ku bogaadinayaa oo ku dhiirigelinayaa kuna wargelinayaa inay ilaaliyaan dhaqanka suuban dhaqanka suuban hadduu qofku iyo tubta toosan qabsado nabadgelyana wuu ilaalinayaa horumarna wuu ilaalinayaa qarankiisana wuxuu ugu fadhiyaa miisaan iyo milge iyo sharaf ugu fadhiyaa oo sumad buu noqonayaa beritoola qarankan cidda maamulaysaa waa xooggii naas idinkoo asadkii qaran ah waa ubaxa soo kacayaa maalinba nin baa maamulayo talada hayaa halkaa tilka ayaan biina naas baa halkaa beritoolaad imanaysaan markaa waxaa la doonaya inaad usii tafxaydataan sida aad ku soo gaari lahaydeen hanashada iyo taabagelinta iyo hirgelinta iyo horumarinka nabadgelyada iyo qaranka jamhuuriyadda soomaalilan allana subxaana watacaala waxaynu ka baraynaa qarankeena jamhuuriyadda soomaalilan dhinac walba maanta uu ka buuxaa waxay naga dhimani ma jiro waxaa jira oo keliyaata abaaraha soo noqnoqday oo ilaahay keenay oo roobkii karantuna imkay noo curtay inuu ilaahay ummadda islaamka meel kastoay ku sugan yihiin gaadhsiiyo roobkaas oo uu inooga dhigo mid sida nimcada durduura oo nabaadka inoo soo saara oon dabayl iyo duufaan midna aan lahayn waxaa kale oo aan idigu boorinayaa inaynu la socono u damqadno ka warhayno dadkeena dibadda ee iyaguna abaaruhu tabaaleeyeen insha allah dowladduna si fiican ay uga warhayso taagteeda halkaa roobkaana ilaahayna gaadhsiiyo haynagu maasheeyo hadana laga wada faa'iidaysto roobku xilligu inoo yimaado guda iyo dibadba in biyaha la qabsado oo murqa iyo maskaxdaba la mideeyo
أولا توتي أو وحلا بيرتو تدكين هي العلمي أنا الله تما دان دراسات لقى قبل حكرو نين أبارة إنه قصنا ونقولها وحين ودكسونا عالم كو ما دام عملليس بده شيء وكلام تانتي ودعي إن عالم كي قفل باي صغو إسكت هالشذي أو قفل باي صغو دولي إنه عملذا أسيدو كقبل بادي لها عملذا يسبده شيء وباك أنتي سلمرك أنا قفل بوحن كبوريني إنا إلو إلالي لو ديغانك و ديغانك سيدا إلو إلالي لو أيوم بينو روبو لانقا إهلينا ديغانك إلو إلالي لو نلوشين وحينو لهي بلشو كنول ميغا وحينو لهي بلشو لفلبرو حولها النول حولها النول وحي كنوليهين ديغان بد قبا أو سحاديس واناكسان تهي وكاك قودهان وحان عدوال بكبورينيا إلا إلالي ديغانك ولغا إلالي وحكستو أور دباتينيا حالف كديجانكا لبعت ديسا ينذاف ديسا على قش غيو يدريال كيسية في لو كيسية بالقب كيس وحكلون كبرين يا إن لوكا معنا الدرد الله أو ط لودا سمعت كأ يحوله الكل ليهين يجنا إن لودا يو أفكستو أرنو هايستو بير هايستانا بير تيس وإنه طبع ضايو أو قطع دتك إلى جدو وإنه البيها إنه قلنا كيسنا المشرير كنا كوكسور عيو إلى علينا إن بيها مر كيدو حيدا مر يان laga ilaaliyo iyagana wixii libaateenaya guud ahaan dhaqankana waa iyagana bogaadinaya oo inay ka qayb qaataan maadaama ay yihiin bulshada ku ugu dhawaa iyagana aad iyo aad baan ugu boorinaya aad iyo aad wad mahadsantii sidii milgaha iyo sharaf kale aad ii dhageysateen barnaamijkan waa barnaamij qiimo iyo qaya badan inay si joogteeyaan ay ku wacyi geliyaan aad iyo aad baan ugu bogaadinaya mar koowaad iyo mar labaadna waxaan leeyahay hambalyo iyo duco iyo bogaadin baan idii diray halka ka sii wada أدي أدبد ما سنتين بعض الصحافتنا الله فلورو آغرنكا تمريد السوبالان ويقوه رئيسو بعض الدولة آه وسارة دا ورفافين تردقن كيو عيقن انتا يو رمان كوا برايفتك آبا يغنو حالي هالبولة غرن كوتيهين سمدين يو هالبيقين وهالنقضو إن الغرن كان وحي واناكسن نقود بيسان وحي حن يقار غرن لماذا يو رقن كا يقلال انتا يو نبدقليل كسور تشيدنا aad ka joojisan bulshadeena oo aad igu wacyigelinta ka qayb qaadataan oo qofkii wada aad u sheegtaan tubta toosayna wanaagsan wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh adiga dadmaasin